waxaan la ognahay nimana barjaclo deegaankoodii ku shiraya in weerar lagu soo qaaday oo inaan ka yareen makhnuudka ee lagu shaqaysanayo ee cali maxamed eena bacluul iyo oo ina kahin adeegsanayo inay barjaclo weerar dhaawo ku soo qaadeen saakan ka hadlay oo shalay baan ka hadlay oo aan la reebyoon soo qabsada waxaan idiin sheegayaa inuu kaa yara dhimanayo aanu gacanteeda anagu ku dilayno layma sheegin iyo igu soo celi ma garanayno ina kaahin iyo cali mareexaanna waanu dilaynaa ogaade mar hadday marayso in dhiigayaga nin habar awala kursi loogu hayo oo reer inama yaroo reer daahira oo ina kaahin wato ay xaafadaha iyaga ku wareegayaan iminkaba waxaad ogaataan meeshaa wixii ka dhaca waxa geystay ina kaahin oo u shaqaynaya niman habar awala oo doonaya dhiigga habar jeclo inuu meesha ku hayo inan kaa yareeyo ina bacluul iyo makhnuud kaana waxaan leh cid allaale ciddii habar jeclo arkay badbaadada habar jeclo dila gashi iyo godob uu wallaahi leeyahay caawo ma jiro hadduu burco idinku soo galo iyo haddaa meel kaleba ka heshaa warma maanta la yidhi hargeysa habar jeclo kuma shiri karto maxaan idiin sheegayaa haddaba hagaa la yidhi habar jeclo marka deegaankaaga iyo dadkaaga iyo dhulkaaga aad nacdo ee aad dab sunayso taasun baa kugu dhacaysa ogow waxaan leeyahay cibraan iyo axmed faarax inankaa yareyna waraaba cadde iyo nimankaa baha wala waxay wadaan haddaydaan shaqo ka qaban dee iskaga guura magaalada magaalada iskaga guura waxaynu ogeyn waxaynu ogeyn in magaalada diri doonaya shaqadaana laga eryay waxaynu ogeyn ina yiro way idinkaga tage iyaguna hawd iyo dhulkoodii qabtay intay dagaal ineekaayn dafsiyey tiibu maantana wadaa tii ayuu maantana wadaa marka waxaan leeyahay cibraan iyo axmed faaraxo nimankaa reer daahir ee doonaya dhiig habar jeclo nin habar awala oo koron dhaqli inuu ugu fadhiyo gacantiina ku dile axmed faaraxna aan u sheego reer daahir baan horta si wanaagsan ula hadlayaa reer daahiro waxaad axmed faarax ku wada waanu aragnaa istubidhna ma nihin waanu idiin degnay oo idiin degnay oo aanna maqli weydeenay ma idinkaa joogaya ama anagao taana ku seexda kusoo toosa ku seexda oo kusoo toosa inankaa yaree reer yoonise cali maxamedna haddii la qabsan waayo iminkaba reer yoonise wixii ku dhaca nalama sheegin ha odhana war ma waxaa la doonayaa dhiiggeenna dhiiggeenna iyo dheecaankeenna nin habar awala kursi loogu hayo nin reer daahir ugu hayo haddii reer daahir maanta wax doonayo ciil ma qabeen ciil ma qabeen marka habar jeclo waxaan leeyahay waa inaad sida ugu dhaqsaha badan leh deegaankeenna isugu timaadaan oo aad habar yoonis iyo dhulbaanti la heshiisaan oo deegaankiina nabad ka sugtaan oo raggaa lagu shaqaysanaya dhiiggiina iyo dheecaankiina kala iibinaya aad ka joogtaan badbaadadii habar jeclo ayaa tiri qasab u soo gal marka waxaan idin leeyahay maanta habar jeclo talaa inoo taala talo talo waa inaad noo timaadaan waa inaan reerkeennu wuxuu ku badbaadayaa nabad iyo deegaankeennu aynu xasilino iyo deriskeennu la heshino intaa keliya weyn burca kuma shiri kartaan baa la yidhi oo hargeysa kuma shirtaan baa la yidhi marka miyaan reer laleeyahay aadan ahayn reer laleeyahay miyaadan ahayn maxaa idin nasakhay maxaa dhiiggii idin ka jaqay ma waxaa iska qaban weydeen afartaa munaafaq xildhibaanadii baa lalaayay baa lagu leeyahy oo inankaa yaree makhnuudka ah ee reer yuns makhnuud kaa yaree reer yuns ee lagu shaqaysanayo waxay ogeydeen ina guhaad cabdigahayd intay ku shaqaysteen oo ina biixi ku shaqaystay ayaa ina biixi inankiisu intugu galay ku rasaaseeyey taliska sirdoonka ee waa ogeydeen ka yara inta lagu shaqaysto ee reer yuns oo ina kaahin iyo koran ku shaqaystaan yaa laga tegaya cidla lagaga tegaya ogaade annaguse waxaanu iminkaba ka digayna dagaal habar jeclo ka dhex barca dhulbahante iyo sacad yoonis iyo waxbaa laga hadlayay saddexda reera wadana aan idiin sheego ila lama saaraaday hadalkee waa gruubka ina kaahin wato iyo gruubka yuhuud watee sulemadow iyo gruubka uu wato giiri ee nimankan lagu leeyay muxuu ahaa idla biciide oo doonaya boho inay qaxiyaan waa saddexdaa jinibaa yaryar oo lagu shaqaysanayo oo habar awal ku shaqaysanayso ee doonaysa habar jeclo inay dabgeliyeen waariya
waxaanu yeelayno aanu aqbalayno oo aanu ka seexanayno horta maaha horta gaar baanu ka haynaa warkuna waa iman doonaa warkuna waa iman doonaa maxamuud guuleedna halkan waxaan ka farayaa haba jeclay hadday ku maqli weydo axmed faarax meesha kala baxa haddii haba jeclay ku maqli weyday axmed faarax kii 10 sannadood lagu doortay ee ay weli 25 sannadood ku siyaarsan yihiin kala baxa meesha marka waa la sharkayaa dadkaaga kala soo bax deegaankaagana isku gareyso simple nimankii dhulbahantena waan ku celinayaa qurulugud iyo coodan la meesha layaao dadkii lahaa yaanan gacanta u gelinaya ogow maxamuud guuleedow ogow ogaada ku seexdo oo ku soo toosa coodan le iyo qurulugud dhulbahantihii lahaa ee aan anigu keenay nimanka silamadow gacantaan u gelinaya ogaada ku seexdo oo ku soo toosa halkaan bal reer daahirow marka iminka qararo laga yimaado sida ayay lahayd inka idin taalla absame iyo dhulbahanta wada socda iska celiy annaga dowlad sayre dabna sudaan maanu xaggan idinka sud maanu xaggan idinka sudhaa annaguna ma stupid baadna moodin marka saak galabta intaasay soo gelisay waxaa leeyahay ina kaa yareyna bacaluul habar jeclay toogta isaga iyo aabbihiiba wuxuu kaga bilaabay fidmada reer yuris gudahaysa oo ilmo indha deera iyo xarbiyada iyo markiiba businesskii habar jeclow gala bal waxaa laydinku samaynayo ee aad dhegaysanaysaan ama aad daawanaysaan habar jeclo in ilaahay idin ciqaabayo oo ilaahay idinku salliday dadkiinnii taasay idin caddaynaysa ta idin caddaynaysa waa taa iminkana waxaan idin leeyahay dad islaama haddaatiin sida ugu dhaqsaha badan leh wayna go-aama ugu soo saartaan waxaa oo aad nin walaba qorigaaga la soo baxdaa oo nimankaas reer daahir ee fidmada wada reer biniino ilmaada reelama magaalada iska baxa oo dhuxusha iyo meshaa iska qabta ama magaaladiinan hadhow meelaa degaysaan wallaahi ma jirto meelaa u yaacaysaanna ma jirto iminka waxaad ka etoobiya sheegataan habar jeclo habar yuns marka dhul absame iyo daarood maraysa ayaa sheegataan nasabadiinnii iyaydin nacsiyay sabina kaynay salabangaal maa oo idinku daray dariskiin oo nin waliba hooyadii aabihii ka dhigay iyaa idin wataa ma garanaysa bal yaa idin wataa ii sheega marka waxaan idin leeyahay haddii aad sida ugu dhaqsaha badan leh aad degaankiina habar jeclay ugu soo noqon weydo sidaasunba idin dambaysa sidaasay idin dambaysa hargeysa hooyadeen male aabaheen male ayeydeen male gaas iyo kabriid inta laga soo qaado unbaa guryaheena la keenaya burcana waxaan leeyahay cibraan iyo axmed faaraxo ama magaaladiina difaaci habar yoonis dhulkeedu waa nabad qurun lagala doonan maayo dad la laynayo madaafiic lagu daanayo dadkeennii ayaa burca berigeeda looga dabaal degay oo aynu ogeyn dhulbaanti markii madaafiic lala dhacay galbeedkuna xaal ka bixi bal hadda eega sidaasaa dabata isagiibaad ku dhuyla isagiibaa kariirka kuu sameeyey isagiibaa imika sheeganaysa ilaahay baan kugu dhaariya nin nasabadiisii sheegan waayey waxaa imika gadhaysa iyo abilaayo u sheeganaysaan habar jeclood waxa nasabadiisii sheegan waayey wax ku xunmeed garanaysa habar yoonis baana reer cawl baana habar yoonis baana xirsi cismaan baana habar yoonis baana muuse caraana habar yoonis baana reer xuseen baana bal beenta iyo balaayadaad habar jeclo sheegaysa hadda waa nimankaad adduunka ugu nacay ayaad hooyada aabaha ka dhigta miyaan ceeb ahayn waayo waxaada isbaday war waxa iska daaye baan yidhi war waxa iska daaye war ilaahay ka yaaba war guryihii noo soo noqday intika kari waay maanta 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 ya adigii adigii laysu kiir samaysta maantaan halkaan doonayay ay doodu maraysa andaliisho wati turkay diida ilaaha maxaan idin dhulbahanta iyo habar yoonis iska tageen gudaheenaay noqonaysaa imise jeer baan idin madaxii ma haynaa yaa sidaa inoo galay laba dhaybar sooma ahay waa madog waan loo raacinayaa uuro uuro marka waxaan idin leeyahay habar jecloy ka fiirso ka fiirso ka fiirso bulaacaddanaad ku jirto oo ka soo bax qadmuunkeeda u soo bax iftiinka iftiinka u soo bax iftiinka iftiinka lagaa qari bal ilaahay baan kugu dhaariyay saddexda xaraf buu qabaa ina kee h i v ayuu wallaahi qabaa oo laga helay berigii imaaraadka
marka in dad noolaado maba ogola waaba u dhimanaysaa googo laakiin se dabeer farowiyade ama dabadeedka xagaad geyn ili waa la dilayaa wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi waxaan ka baqayaa daahir iyo axmed inay tagto maalmaha soo socda maalmaha soo socda reer daahir wuu nignig leeyahay bal idinku ila ayaga bal idinku talo culka joojad la dambo la oranayana wallaahi ma jirto waa talo uuro noqda uuro waa inay kaayin way qabsan lahayn reer daahir annaga hadaba qabanayna waa qabsan laadina hor ordaysaani markaanu gawoog waro isu keen keena annaga dilayna isagii aabihiiba ya isagii awowgiiba wallahi waanu dilayna huushta xune maxamed axmed ay waxba qaban waayeen abakar axmed uu shaqadaada qabso annaga runta idiin sheegayna annagaan maqaalna kuwa ficil kale inta ficilka geedhinteen ya hemujinkay saddexdii xaraf imaaraadka maxaa laga yaa waxaasaa la qarinaya aanu ogna aanu leyna korkaxaadinayna inta aanu leyna warnaga bayd warnaga bayd wariyeynaan isla dhaadhicina habar reer daahir naga bayda saddexdii xaraf dadar geysa ya marka waxaan leeyahay inaan kaa yaree sirdoonka ah ee makhnuudka ee ilma xaaraanka weyn la dilee ilma xaaraanka ilma xaaraanku dhalay ee hooyadii nijaasta ku ducatay weyn la dilee ninkaa dadkiisii oo shiraya nabad ka shiraya weerar ku soo qaaday si xun bay u ducatay ya awel horeba qasmaxla hooyadii waxa la oran jiray qasmaxalato annagaa naqaani qasmaxalata la oran jiray islaanta ya waxaasayna ugu keentay qasmaxalato haddii la dili waayo isagii aabihiiba waxay meeshaa ka dhacay shaqadeeda maha ogaada cibraan iyo axmed faaraho dila ninkaa yar wanaa idiin haya waayo ku meelgeed aniga ah wallaahi ifi aakhira toona inaanu dembi lahayn ninka dile gudabna madihid ina kaahin ina ka yarana waraab cadelaya cibraan iyo axmed faaraxo gashiya gudubtoona mari hadday guryihiina ka bixi waaya self defense is not a matter intaasay soo gelisay aan ku soo gabagabaynaya waaguna ha isugu keen beriyo wararkan waanu soo helaynaa isagiyo daliile ya ina kaahinow waad maqlaysaa layma sheegin makaba ya wallaahi ilaa gowla laalaynaana kaa haray iska daayeenoo ku yaryaraya ayaad u gelaysaa absamaha doondoonaysay ya ogow ka joog baan ku nidhi weli waad wadaa ka joog baan ku nidhi weli waad ku wareegaysa waxaad ka hesha aniga waxba hayga siin intaa in leeg hayga siin aniga burcana way ka dhacaysaa ogaada cid kale oo dhulbahantaa lagu socdayay habar jeclo gudaheeday ka bilaabmaysaa oo waxay ka bilaabmaysaa daahir iyo axmed kuwii moha ina cali carab ee faaliya iyo kii inadeerkii dilay intay u tageen ina muxuu ahaa ina guryabaar ninkiisa dalada iibsaday xaal baanu ku siinay waa munaafaqad waxa waanu daawanayna gurigeennay ka dhacaysaa talow culka islaan carabay dambe oo noola ma jiro bidciddii faras cad soo fuulaysay meegin ayaa oo laisku keen daawanaya ninki roon baa reer qabaharaya shaalaa bismillahi kariim huu shay macaysatoy sida dowladah aad iyo aad baan idin salaamaya intaasay soo gelisay sidaa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu